jacaylkii kala geeriyooday. haddaba waa qiso aan inaba caadi ahayn. qayb jacayl waaye oo farxad waaye, qaybna murugo waaye, qaybna yacni isku dhac ayay ka mid tahay, iyo isku soo laabasho labadii qof ee isku soo laaban doonaan kadib guur markii uu soo kala dhexgalo mid ka mid ah, iyo isku soo laabashadoodii kadib ee adduunkaba ku kala cidloobeen. haddaba walaalay qaaliga ah, qisadan aadka u xanuunka badan, aadkana u quruxda badan, macaankeedii iyo dhanaankeedii iyo qaraarkeedii sida ay ku bilaabatay ayna ku dhammaatay waxaa rajeynayaa inaa ila daawan doontaan, kadibna wixii idinkana ra'yigiina ah hoos aa noogu reebi doontaan. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. walaalaha qaaliga ee ku xiran janalkayga Munayza, meel walba adduunka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan arjeena. fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad janalkayga soo booqanaysid, waxaa ka codsanaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aad furato si muuqaal walba aan soo geliyo oo kuuga soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeya. aad iyo aad aa u mahadsantihiin idin leeyahay. isku soo laabasho wacan. maalmahan 3 maalmood waa youtube-kayga wax ma soo dhigin, waa caajisanahay, waxaa lee uriibay inaan soo horfariisto kaamiradii. marka caajiskaas ay ugu furan ilaa subxaana watacaala caajiskaa naga qaado. hadda caafimaad qabna intaasaa muhiim ah. marka maanta waxaa idin wadaa qiso 2 isbuuc ka badan ahaayo, yacni aad iyo aadna igu weyn, igana maxay ahayto heerkaan ila soo gaartay. yacni si markaas degan inaan usoo daayo ayaan jeclaystay, maxaa yeelay qofka iisoo dhiiba ayaa ah qof walaal qaaliya insha allah. qisadan walaalkeen ay ku dhacday iyo gabar walaasheena ahayd. qisadana waxay soo bilaabantaa ahayd sanadkii markuu ahaa 2016, waxayna soo gabagabowday sanadka hadda aan ku jirno ee ah 2021 ayay soo dhamaatay. hadda waa muddo badan soomaha qisada inta ay socotay. marka wiilkan walaalkeena wuxuu leeyahay waxaan hadda koor isbaranay, gabar barashadeeniina waxay ku bilaabatay ayuu leeyahay, ama markaasi ay ku saleysneed mid walaaltinimo ah. gabadhii wuxuu yiri muddo ayaan wada soconay oo aan ku wada soconay xiriirka walaaltinimo. markii aan muddo isla soconay kadibna gabadhii waxay ii soo bandhigtay in ay i jeceshahay oo xiriirkeeniina aan u bedelano xiriir jacayl ah. wuxuu yiri waa aan ka aqbalay xiriirkii jaceylka ahaa ee walaashay ii soo bandhigtay. aniga ma ahayn ayuu leeyahay qof markaas xiriirka gabdhaha aad iyo aad sidaas ugu sii adag. waxaan ahaa ayuu leeyahay xitaa haddii aan sanado isla socono gabadh, haddii aan mar aan isku dhacno ilama ahayn uu yiri wax yacni agteeda aad iyo aad yacni uga culus in aan kala tagno. qofka bini aadanka ah haddii aan isfahmi weyno, waxaan leeyahay shalayta ani adiga cid isku kaaya qasabtay ma laho, innagaa xiriirka samaysanay. maantana haddii khilaafaad uuna soo kala dhexgalayna aan ku kala tagno oo waxaan dhihi jiro yiri maca salaama. marka wuxuu yiri aniga xiriirkeyga dhanka dumarka sidaas ayuu ahaan jiray. kadib markii aan gabadhaan barta ayuu yiri nolosheedii 100% waa ay bedelantoo dhahay. anigii dhan waxaa noqdoo yiri qof yacni si kalo noqday, xagga dareenka, xagga jacaylka, xagga naxariista. gabadhaan waxay ahaydoo yiri gabar aad iyo aad u qalbi fiican, u naxariis badan, aad iyo aad ii daneynaysa. ma arkinoo yiri markii laga soo tago waalidiinteeda qof intaan la eg ama xadkaan yacni jiro jaceylka uu aniga xaggiisa yacni ii haayo ma arkin ayuu leeyahay. waxay ahayd gabar aad iyo aad u dulqaad badan, gabar maxay ahaydoo walaal ii ah, saaxiib ii ah, wax walba ii ah, sida markaas ay aniga iga dhigatay. anigii oo dhan nooc kale ayaa noqdoo yiri. ninkii markii xitaa gabar 2 sano ama sanad ay isla socdeen, wax yaroo malayacniya marka uu soo kala dhexgalo oo aan xitaa yaa aan dhehaynin intaasoo waqtiyaa isla qaadateen, isla markiiba ku kala tegi jira xiriirkoodina meeshaas kusoo afjari jira ayaan ahaa jiray. laakiinse gabadhan wuxuu yiri gabdhaha kale aad iyo aad ayay igaga bedelneed oo wax si qaasa aniga markaas ii taabanayo ayay ahayd. wuxuu yiri jaceylkeedii heer wuxuu gaaray markii aan shaqada ku maqanahay. wiilkan iyo gabadhan
waxaa horta barashadoodii ay kasoo bilaabatay wiilkan goobta markaas uu ka shaqeynayay ayaa gabadhan ayadana ay deganaayeen oo gabadhan markaas waxay la nooleed ayeeyadeed ayay la nooleed waalidkeedna yani magaalada way deganaayeen laakiinse magaalada banaankeeda ayay ka deganaayeen. qisadana waa qiso ka dhacday Soomaaliya dhexdeeda, marka aniga ma rabo meesha ay ka dhacday iyo shakhsiyaadka ay ku dhacday inaan magacyadooda aan soo sheego, taasna waa iga cudur daaranaysiin haddii ilaahay qadaro. wiilkii wuxuu dhahay heer gabadhi waxay gaartay xitaa haddii ay suuqa aado, ay soo adeeganayso, ay soo shopping gareynayso, wax walba ay soo jeclaato inay ii soo gado, shaati ha dhihin, surwaalka, cadarada, macawiista, yani wax walba dhar ah, wixii markaas is dhahdo maasha Allah ishaada waa ay qabatay, aniga ayay mar walba ila soo jeclaan jirto oo hadiye ahaan ay igu keeni jirta ayuu yiri. xiriirkeeni sidaas quruxda badan la ayuu ku socdo dhahay. heer waxaan gaaro yiri aniga xilliyada aan shaqada gaarayo, xilliyada aan shaqada aadayo, in iyada ay soo kicinayso oo yani qofka markii uu shaqo aadayo subaxii wuxuu habeenkii wuxuu programsadaa saacadaas uu ku programsanayo saacada subaxii uu kasoo kacayo, saacadu shaqada aadayo saacada ka hor ayuu kasoo kacaya, waxbuu cunaa, wuu istootoosina. aniga wuxuu yiri waxa al-aarmiyay ahayd oo yiri ayada ayaa al-aarmiyay ahayd subaxii waqtiga aan shaqada aadayo inta aan la gaarin ka hor waa ay iga soo kicin jirtay oo waxay igu dhihi jirtay war ka kac shaqada isku diyaari, markaas ayaan shaqadeedii soo aadi jiray. wuxuu leeyahay waqtigeyga inta ugu badan oo dhahay ayada ayaan la qaadan jiray ilaa ma xilliyada aan shaqada ku maqanayo ma ogiya inta aan ba joogo oo yiro oo aan shaqada ka joogo waqtigeyga ayada ayaan la qaadan jiray. waxaa moodaa ayuu leeyahay in aan ku noolaawo markii aan gabadhan aniga aan xiriirka jacaylka ah naga dhaxeeyay in ay ila ahayd in aan ba joogo amaba aan ku noolahay jannada dunya, maxaa yeelay naxariis, jacayl, kalgacayl, ixtiraam, qadarin, intaasoo dhan ayaan ka dareemi jiray gabadhan markii aan markaasi wada joogno. wiilkii wuxuu dhahay xiriirkeenii markii uu sidaas u sii socday waxaa dhacday gabadhii maalin maalmaha ka mid ah inay ii soo bandhigto in aan baxo oo aan waalidkeedii aan ka doonto. yani jacaylkii muddo ayaan isa soo jeclayn oo yiri muddadii kadib, yani qisada waa ay dheertay walaalay qaaliga 16 ilaa 21 waa sanado badan soo mahan. marka wuxuu dhahay markii gabadhii waxay ii soo bandhigtay inaan baxo oo aan waalidkeedii ka doonto kadibna aan isguursano. markaasaa waxaan ku dhaho yiri walaalay maa naga daysid hadda maxaa arintaas aan noo gelinaysaa. markaasaa waxay igu tiri ayuu leeyahay maxaa caqabado oo ku hortaagan oo aad ku diidaysaa inaa waalidkeyga iga doonato oo aan isguursano, maxaa ku diidan tahay, maxaa barbaleema ku haysto ii sheeg ayay tiri. anii adiga inaan wax kala qarsano iskuma baranin iskumana ogeen. kadib wiilkii ayaa wuxuu ku dhahay oo walaalkeen ahaa markii gabar la doonanayo mas-uuliyad kale waayo yiri waxa ii saamaxaynin mid ugu horeysa waxay tahay dhanka jeebka, maxaa yeelay wax iima diyaarsano. markii aad gabar doonanaysidna waxaa loo baahan yahay qarashaad badan, maxay ahayto in wax ay ku diyaarsan yihiin oo berita xitaa gabadha haddii lagu soo siiyo oo aad ku bilaabanaysid. aniga wuxuu dhahay wax aan haysto malaho, marka waxaan jeclaan lahaa inaad dib noogu dhigtid dhanka doonashada waalidka. markaasaa gabadhii waxay igu tiro dhahay aniga waalidkeyga ma ahan dad daneynayo lacag oo lacag yani ma rabaan, kaliya qadarin ay aniga i qadarinayaan ayay wax walba iigu ogolaanayaan. waalidkeygana ma ahan dadka markii ilmahooda ama gabdhahooda lasoo doonta wiilasha soo doonanayo ama maxay tahay dadka kasoo doonanayo lacag ku xujeynayo oo kaliya waxay fiirinayaan rabitaanka markaas ilmahooda iyo ninka markaasi ay rabaan sida uu yahay, akhlaaqdiisa, dabeecadiisa, qof la guursan kara ma yahay, yani qof waana sax diiniyan, yani qofka bini aadanka ah haddii uu diin leeyahay, haddii uu maxay ahayto uu shaqaysanayo oo diintiisa yani salaadiisa uu dukanayo oo qof muslim uu yahay, gabadhaada waad ku dari kartaa. haddii wiilkina sidoo kale gabadhii waa uu guursan karaa.
waxaan kale adduunkii oo sidaa noqday ayay isku bedeleen in xoolo la isku xujeysto in xoolo maxay ahayto la dhaho ka bixi intaas ma keeni kartaa waxaas waa wax yacni diinta aan saas ugu sii saleysneen ilaa ay qofkii rabo qofkii awood uu bixin karaa qofkaanan awoodina in aan maxay ahayto lagu cadaadina amaba caqabo looga dhigina aad iyo aaday u wanaagsan tahay wiilkii gabadhi wuxuu dhaha markii aan sidaas ku dhahay ayadana ay sidaas igu dhahday waa shakiyuu dhahay qof dhan oo gabar ah markii ay ku dhahday xitaa haddaa waalidkayga u tagtid lacag la-aan yacni way igu kaasiinayaan wax lacaga ma danaynayaan waxaa bilaabatoo dhahay in aan shakiyo يعني هذا المركي أساسي إليه سويري وحققاتي إن يعني هذا كان إسكت هذا ويلكي وحود هاي هذا الكيابين كي قبل حسب هذا آتي أيام أبو فكراي محايا لأنك قفك ددني مديس أيام فيرنا يدبي عديسي يصير قفك مركزي أنا أقول رقمايا دين تيسي أخلاقي يعني أنا ما فيرنا لعق يعني أردت وحولية تدوم مع الموت يتدبه بينك فكراي معقول هو إلى نقويس وح مسكحديد كوين واي نقطي كدي مركي تدبض مالمود إكسو وريقتي مركز بعد قبرتي وحويري انت آن وعي آن وحان قدهاي إن walaalay waa adigii igu dhahay habeenkii sidaas arintaas maka dhaba oo maka saxa mise aniga ayaa ila kaftamisay gabadhii waxay ku dhahday wax kaftana ma jiro waana sax ay tiri oo aniga wax beena kuma sheegeenin markaas ayadana ku tiri wallahi iga dhab ayay ahayd hadii aad diyaar ii tahay oo guurkeyga diyaar u tahay kaalayo waalidkeyga iga soo doono kaliya waxay tiri adiga waa ina aniga i guursataa adduunka inta aad joogtidna aniga ayaa garab ku ah oo wax walba ku ah adduunkan wax walba oo hantiyana waa la helaa waana la sameystaa waxa ugu horeeya ayaa waxay tahay jacayl labada qof in ay jacayl isku guursadeen maadaama ani adigana aan isjecelnahay waalidkeygana wax lacaga ama wax dhaqaale ahna kuguma xiri doono ee cabsida iska saaro maxay ahayd waxa aan ku dhahayo آمن أيه كتيري قبدي مركز ويلك وحوير هدي أبستاس لهذا محن كديدا ويري وأقول أيا أحي وأنا أرين آتي أدوفيع أرين تمرك إيسدا سيمريس وحوير ويلكي قبدي وحا أصي قاضي جعيل كسي حق يعني أدك أو بكسي وين أو كسي بلارن أيا قبدي أقاضي مالين بمالين تقدم بيسو جعيل كذي in uu igu sii fidaaya ayuu dhahay markii arintaana ii soo bandhigtay oo aan ogaaday gabadhan in ay jeceshahay jacayl dhab ah oo yaqiin ah oo la hubo oo wax la taaban karo la arki karo la maqli karo intaba isku darsaday daqiiqad inay iga maqnaato ma jeclaan jirin wiilkan wuxuu leeyahay marka qaar markii aan isku dhacno yani ilkii carab ayaa isugu dhow haddana waa isku dhacan oo waa isqaniinaan markii aan isku dhacno yar waxaan dareemi jiray diiqad badan maxay ahayd ciriiri badan wuxuu yiri nolosha dhan si kala ay ila noqon jirtay daqiiqadaha ani ayada aan isku dhacsanahay aad ayay ii saameyn jirtay gabadhan daqiiqadahaas yar oo aan xanaaqa ku kala maqanahay waxaan dareemi jiray jirkeyga qayb ka mid ah in ay maqan tahay heer inaan waasho ayaan dareemi jiray ayuu leeyahay jacaylka wiilkan uu gabadhan u qaaday ma ahayn jacayl markaas la cabiri kara haddii la dhaho jacaylkan waa la cabiraa heerka uu ka gaarsiisay asxaabi raali noqda daaqada ay furneed marka video waxaa u maleynaa inta hore in uu yahay shanqar maxaa yeelay ambalaas qeylinaysa ay soo gashay marka wiilkii wuxuu dhahay maalin maalmaha ka mid ah oo bil ramadaan lagu jiro ayaa waxaa dhacda ayuu leeyahay in gelinka hore ani ayada aan wada sheekeysanayno markii aan wada sheekeysano gelinka hore gelinka dambena wuxuu dhahay waa aan jiifan jiray oo waan seexan jiray sidaas ayay ahaydoo yiri markii bisha ramadaan lagu jiray haddaba waxaa dhacda ayuu leeyahay maalintaasi in gabadhii xilligii aan hurdada kasoo toosay markii aan telefoonkeyga sidaas u fiiriyay waxaan arkay misikoolo madaxaasi ka badan oo dhinaceeda oo dhankeeda ay soo wacday anigana ma maqlin oo yiri markaasa intaan waxaan dhahoo yiri maxaa dhacay intaanoo koola ee gabadhii ku soo wacday maxaa isbedelay maxaase jiro kadib waxaan bilaabay ayuu yiri inaan telefoonkii aan ku celiyo si aan u ogaado intaan misikool wixii markaas jiro ee gabadhii ay rabtay in ay ii sheegto
waqtigaasna wuxuu leeyahay waa waqtiga markaas aan soo toosay waxay ku beegneed waqtiga markaas aan isku diyaarinayo afurka amaba xilliyada afurka. wuxuu yiri telefoonkii waa aan ku celiyay gabadhii igama qabanayso. afurkii wuxuu dhahay waaba iga daadegi waaye uu imari waaye waa aan cuni waaye maxaa yeelay niyadeedii oo dhan ayaa kacday. waxaan ku mashquulsanahay oo maskaxdeeda ay ku mashquulsan tahay talo maxaa jiro, talo intaasoo miskool gabadha ay kusoo wacday maxay kuu sheegi rabtay. wixii aan ogaada ma ogiye niyadeedii waa ay degi weysay ayuu dhahay wiilkii. kadib wuxuu dhahay sida aan u garaacay telefoonkii way iga qabatay. markaasaa waxaan dhahay walaale maxaa kugu dhacay, intaasaa isoo wacday, maxaa isbedelay, maxaa jiro, wax dhiba ma jiro, kheyr le yacni ma jiro. markaasaa waxay igu tiray wax dhiba ma jiro, hooyo ayaan kuu ballamiyey guriga aad oo hooyo la kulan ayada ayaa ku sugaysaa. wuxuu yiri arrintii waxay ila noqotay mid filan waa ah kamana filanaynin ayuu leeyahay. yacni qorshaha way noogu jirtay inaan mar yacni in aan u tagi doono waalidkeeda oo aana ka doono aan maxay ahayto yacni arrintaas aan isla wadaagi doono amaba aan ka wada hadli doono. laakiinse sida lama filaanka ah ay igu dhahday hadda waa inaan u tagtaa hooyaday, meel ayay u socotay dartaa ayaana u baajiyay amaba aan maxay ahayto uga reebay meeshii ay aadaysay wayna ku sugaysaa waa inaa aadaa ilaa ayay igu dhahday gabadhii ayuu dhahay wiilkii. arrintii markii ay sidaas gabadhi sikadiisa iga dhigtay wuxuu dhahay yacni wuu ku faraxsanahay laakiinse isla markaas aad iyo aad ayaan u dhibsaday ayuu leeyahay. mowqifkaas ee markaas gabadha i dhex istaajisay. markaasaan wuxuu dhahoo yiri dhinacyadeeda ayaan fiiriyey. markaasaan waxaan dhahay gabadhi soobtii markii waxyaabo badan kaaga tanaasushay oo ku dhahday reerkeyga lacag iyo dahab iyo wax yacni xoolo adduunye kuguma xirayaan. tanaasulkii markaas ay sameynaysay maantana maxay tahay waxaan kadiska ah ee gabadhan ay kugu sameynayso. dhowr su-aaladood ayaan qalbigeygii weydiiyey ayuu dhahay, jawaabna waa aan ka heli waayay. isla markii waxaan bilaabo ayuu dhahay inaan markaasi dharkeygii dhararka ugu quruxda badnaa inaan mid aan ka raadsado. maxaa yeelay waxa markaas aan la kulmaayo dad aan xidid noqon doono oo gacal naga dhexeeyo. marka waa inaan si fiican aan isku baalkeeyaa oo aan isku soo khatarsiiyaa si markaas maxay ahayto maasha allah u noqdo ayuu dhahay wiilkii. markaasaa wuxuu yiri intay isoo garaacdaa waxay tiri haymi isdiyaarisay, maxaa soo xirtay dhar, maxaa yacni xiratay oo dhar. markaasaa waxaan ku dhaho yiri maxaan soo xirtaa wixii oo dhanba filan waa igaga dhigtay wax aanan diyaar u ahayn ayaad igu samaysay. markaasaa gabadhii waxay tiri wax walba waa okay, baqdinta iska daa, shaar iyo surwaal markaas cusuba isla markii ay iisoo gaday oo markaasi ay iisoo dhiibtay oo aan ku labistay oo aan xirtay ayuu leeyahay. kadib gabadhii waxay tiri wiiri yaa isa soo raacaysaan maadaama aad soo bixaysid yaa yacni garabkaaga soo noqonayo oo kusoo wehelinayo. markaasaan ku dhaho yiri adigaba waxay hore iguma sheeginayaan soo wataa waayaa ii diyaarsan. markaasaa wuxuu dhahay inan markaas aan saaxiibo ahayn ama wiil aan saaxiibo ahayn. wiilkii ayaan wacday oo waxaan dhahay walaalo arrintaas ay ugu dhacdayoo gabadhaas reerkeedii aan u socdaayay bal isoo gaar ayaan ku dhahay ayuu wiilkii ku yiri wiilkii saaxiibkiisa ahaa. kadib wuxuu dhahay wiilkii markii uu kasoo baxay meeshiisii shaqada uu ii yimid baabuurkiisii ayuu ku yimid oo hore usoo qaada ayaan dhahay arrintii aan u sheegay maxaa kugu dhacay. markaasaan waxaan ku dhaho yiri maanta caawa gabadh ayaan doonanaynaa oo gabar aan jeclahay. wiilkii wuxuu yiri arrintii saaxiibkay ahaa aad iyo aad ugu farxay, aad iyo aad ayuuna maxay ahayto igugu hambaliyey tallaabada ugu horeysa ee markaas mustaqbalkayga aan hore usii qaadayo. wiilkii wuxuu yiri aniga iyo saaxiibkay waa isa soo raacnay. markaan isa soo raacnay kadibna gabadhii ayaan wacay oo waxaan dhahay waan soo baxnay gurigii albaabkiisii yacni isku sii diyaari in aan naga furto. yacni wiilkan wuxuu leeyahay gabadhan waalidkeed walaalaheed wiilal iyo gabdho intaba waa isnaqaana oo dad caadi ah isku wada naqaano ayay ahaayeen ayuu leeyahay. gabadhii ayaa waxay dhahday aniga guriga ma joogay oo maanta waxaan joogaa guriga ayay ayaan joogaa. guriga markaas reerkeeda hooyadeed iyo walaalaheedna xaafadda waa ay ka baxsan yihiin oo xaafad kale waayo ayuu dhahay. markaasaa waxaan ku dhaho yiri hadda albaabkiyaa naga furaayo aniga waa cabsana cabsi iyo baqdin ayaan dareemaya. markaasaa waxay tiri heblo ayaa kaa furaysa ayada wac. guriga markii aan saas albaabkiisii u tagnay ayuu dhahay telefoonkii gabadha ayaan garaacay. markii aan garaacayna albaabkii sida ayay nooga furtay.
kadib wuxuu yiri gudaha markii aan usii galna aniga oo aad iyo aad u baqaayo u cabsanayo dhididka wuxuu yiri yaa midka iga socda basuulka uu la ekiyo yiri waaweynkiisa aad iyo aad aan u baqaayo maxaa yeelay qof iska hurdaayay ee lagu soo toosiyay la dhahay waa inaa baxda waa inaa hooyo u tagtaa ayaan ahaayo dhahay kadib walaalay qaaliga ah wiilkii iyo gabadhi reerkeedii waxa ay kala kulmeen insha Allah qaybta soo socoto ku daawada hadduu Ilaahay idmo meeshaan ayaan kusoo gabagabeynaa maxaa yeelay qisadan aad iyo aad ay u dheer tahay tan waa xalqadii koowaad hadduu Ilaahay yiraahdo muuqaalka haddaa ka heshaan like saar asxaabtiin la share gareeya inta videoga mid la mid ah ku kulmi doonane waxaa idinkaga sii tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi